xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antonio Blinken ayaa u mahadceliyay wadamada gacan ka geystay dadaalada Mareykanka ee dadgureynta dadka Mareykanka iyo Afghanistaniyiinta iyo shaqaalaha dalalka kale. Qaxootiga Afghanistan ee aan hore loogu ogolaan in dib u dejin Mareykanka laga siiyo ayaa imika waxa la geyn doonaa dalalkan soo socda: Albania, Canada, Colombia, Costa Rica, Chile, Kosovo, North Macedonia, Mexico, Poland, Qatar, Rwanda, Uganda.